kusoo dhawaada warka subaxnimo calan sida media fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saarku meel ka furo daa wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo sabdi ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah shariif oo digniin culus ka soo saaray xiisadda siyaasadeed ee dalka soomaaliya isla markaasina si toos ugu hanjabay madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo si nabad ah ku joog kursiga hadii kale adigoo nabad ah isaga deg ayuu yiri sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa dalka dib ugu soo laabtay wuxuuna ka hadlay arrimo taagan ee ku haraysan siyaasadda soomaaliya iyo xiisadda ka dhalatay ee ka taagan magaalada muqdisho isla markaasina ciidamada qaarkood loo adeegsaday dad shacaba halkaas lagu xasuuqay sidoo kalena musharaxiinta mucaaradka lagu hareereeyey ciidamo aad u fara badan sheekh shariif sheekh axmed ayaa sheegay inuu dalka ku jiro marxalad halis ah isagoona dowladda dhexe ku tilmaamay mid ku fashilintay inay qabato doorasho lagu wada qanacsan yahay shariifka ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in dowladda madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ay doonayso boob doorasho iyo in shacabka muqdisho la dhibaateeyo la xasuuqo sida uu hadalka u dhigay xaaladda dalka meel aan wanaagsanayn ayay maraysaa waxaan ka digayaa in dalkan dib loo celiyo waa arrin sharciga iyo dowladnimada ka soo horjeedo in hab aan fiicnayn la adeegsado sida ciidan iyo dagaal ayuu yidhi shariif sheekh axmed dowladda waxaa laga rabaa inay albaabadeeda furto madaxeeda furta ninkii yimid waa baxa nin kasta oo yimaada waa baxa tusaale uma baahnidiin waa buuxaan kursiga haddii la joogo nabad iyo sharaf ha lagu wada joogo haddii laga tago nabad iyo sharaf ha looga tago ayuu yidhi taas oo ula jeedo madaxweyne farmaajo inuu kursiga nabad ku joogo haddii kalena si nabad oo isaga tago dadka ayagoo mucaarad iyo muxaafad sharciga inay ku wada joogaan la rabaa haddii si kale isu qadarin waayaan sharciga waa inuu u dhexeeya ayuu yidhi madaxweynihii hore ee soomaaliya mar uu soo hadal qaaday ciidamada lasoo buux dhaafiyey agagaarka xaafadda ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka shariif ayaa ciidamada dowladda ugu baaqay inaan loo adeegsan waxyaabaha ka baxsan sharciga dalka u yaalla dhanka kale madaxweynihii hore wuxuu si adag ula hadlay madaxda dowladda isla markaasina digniin u diray isagoo sheegay inaysan sharciga ilaalin doonin haddii ay ayaga ilaalin waayaan taas oo ula jeedo filla soomaaliya haddii sharciga ilaalin waayso ayagana ay qoryaha soo baxsan doonaan isla markaasina sharciga aysan ilaalin doonin ugu dambeyntii shariif sheekh axmed wuxuu sheegay in xafiiska madaxtooyada soomaaliya lagu joogo sifo sharci ah qof walba uu leeyahay wakhti uu kaga baxo xafiiskiisa taasoo ula jeedo 8 Febraayo wixii ka dambeeyo inuusan madaxweyne farmaajo si sharci ah ku sii joogi karin kursigaasi dhinaca kale magacyada iyo xilalka saraakiishii sarsare ee lagu dilay qarxii gaalkacyo ka dhacay wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya qarx ismiidaamin ahaa oo ka dhacay shalay galab magaalada gaalkacyo halkaasi oo uu booqanayay ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble qaraxan ayaa waxaa sheegtay kooxda al-shabaab oo war rasmi ahay ku sheegatay in qaraxa uu fuliyey qof ismiidaamiyey oo ka tirsanaa ciidankooda islamarkaasina bartilmaameedka qaraxa uu ahaa ra-iisul wasaare roble qaraxa oo ka dhacay garoonka cabdulaahi ciise ee ku yaalla dhinaca koonfureed ee magaalada halkaas oo la sheegay inuu ku wajahnaa roble ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof oo ku jiraan mas-uuliyiin sarsare dadka ku dhintay qaraxaasi ayaa waxaa ka mid ahay kow taliyihii qaybta 21aad ee militariga xoogga soomaaliya jeneraal cabdicasiis cabdulaahi qooje 2 taliyihii ciidamada danab qaybta galmudug korneel mukhtaar cabdi aadan 3 taliye ku-xigeenkii ciidanka danab qaybta galmudug dhamme cabdiraxmaan miracali 4 duqii hore ee degmada gaalkacyo qaybta puntland maxamuud yaasiin axmed tumey taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya jeneraal odawaa yuusuf raage oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa xaqiijiyey geerida saraakiisha waxa uuna guud ahaan ciidamada xoogga dalka iyo shacabka soomaaliyeed ugu tacsiyey geeridii ku timid saraakiishii iyo dadkii shacabka ahaa ee halkaasi lagu xasuuqay dhowaan ayay ahayd markii qarax uu ka dhacay gaalkacyo kaas oo lala eegtay xarunta dowladda dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo ka hadlay qaraxii ka dhacay magaalada gaalkacyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eheladii shacabka iyo saraakiishii soomaaliyeed ee ku naf waayay qaraxii argagixisanimada ahaa ee ka dhacay magaalada gaalkacyo madaxweynaha ayaa si gaar ah ugu tacsiyey ciidanka xoogga dalka geeridii taliyihii qaybtii 21aad iyo taliyaashii dhammaan halkaasi ku naf waayey waxa uu yidhi inna lilaah wa inaa ilayhi raajicuun qaraxani argagixisinimada ah ee ka dhacay magaalada gaalkacyo waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka soomaaliyeed oo salka ku haya in meel kasta ku gumaadaan haldoorkeenna iyo guud ahaan dadkeenna madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa u rajeeyey muwaadiniinta dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxani bahalnimada ah inuu eebo u booga dhayo waxa uuna xusay in shacabka soomaaliyeed oo isku duuban ay ka guulaysan doonaan ururka al-shabaab ayuu yidhi madaxweyne farmaajo
xog xasaasi ah qara xoogan oo ka dhacay goob lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaare Roble isla markaasina inta uu imaanin ka hor ayaa halkaasi waxaa ku dhintay saraakiil badan iyo ilaaladiisa wararka ka imaanaya magaalada Kaalkacyo ee qaybta maamulka galmudug ayaa sheegaya in qara xoogan uu ka dhacay iridda hore ee garoonka Cabdullaahi Ciise xilli lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Roble oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa deegaanka galmudug qaraxo ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn nooca uu ahaa ayaa haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu ahaa mid uu isku soo xiray nin nafti halige ahi waxaana ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaana soo baxaya wararkii ugu dambeeyay saraakiil aad u culculus oo halkaasi ku dhimatay garoonka uu afafkiisa hore ka dhacay qaraxa ayaa waxaa lagu waday in lagu soo dhaweeyay ra'iisul wasaare Roble oo saacadihii u dambeeyay ee maanta gaaray magaalada Kaalkacyo Roble kuma sugnayn goobta markii uu qaraxa ka dhacay hase ahaatee xilliga uu imaan rabay uu qaraxaasi dhacay halkaasi ayuuna kaga badbaaday qaraxaasi dhimashada badan dhaliyey waxaa kacsan xaalka magaalada Kaalkacyo waxaana la maqlayaa dhawaqa rasaas xooggan oo ilaa waqtigaani soo gaartay oo ka dhacaysa goobta uu qaraxa ka dhacay oo ay ku sugan yihiin dadweyne ka qayb qaadanaya soo dhaweynta Roble isla markaasina saraakiil badan ayaa halkaasi ku dhimatay wararka waa isoo dabadhacayaan iyo saraakiisha dhaawacyadooda oo imanka dhintay ayaa lasoo sheegayaa sidoo kale gaashaanle mukhtar oo ah taliyihii ciidamada danab ee galmudug iyo taliyihii qaybta 12aad general gooje ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay Kaalkacyo wararka qaarna waxay sheegayaan in gooje uu iminka geeriyooday daqiiqada ka hor general gooje taliyihii qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa u dhintay dhaawac culus oo ka soo gaaray qaraxii ka dhacay Kaalkacyo iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare Roble dadkii soo dhaweynayay oo shacabka ahaa ilaa iminka si rasmi ah looma xaqiijin inta shacab ee ku dhimatay hase ahaatee saraakiil culculus oo galmudug ah ayaa halkaasi ku shahiiday wararkayna xiga ayaa ku soo tabin doonaa khasaaraha rasmiga ahi fadlan nala joog dhinaca kale waa maxay ujeedka safarka mursal ee baydhabo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada baydhabo ee xarunta maamulka koonfur galbeed waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayo mursal garoonka baydhabo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen labada gole ee maamulkaasi iyo qaar ka mid ahay qaybaha kala duwan ee bulshada mursal ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinaya xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka islamarkaasina ay tahay deegaan doorashadooda magaalada baydhabo ee xarunta koonfur galbeed sida ay ogaatay calansida media mursal iyo xubnaha kale ayaa ka qayb gali doona munaasabad ka dhacaysa magaalada baydhabo taasi oo ah sanad guuradii labaad ee madaxweynaha koonfur galbeed oo ku aadan maalinta berri ahi sidoo kale waxaa la filayaa in xildhibaanada uu horkacayo guddoomiye mursal ay olole ka bilaabi doonaan deegaanadaasi maadaama ay muddo kooban ka harsan tahay muddo xilloodkoodii dib u doorashada safarkan ayaa imaanaya xilli ay meel xasaasiya marayso xiisada dhalatay doorashada soo socoto taasi oo ay ku muransan yihiin hannaankeeda madaxda dowladda dhexe iyo musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale dowladda oo lacag ku bixinaysa dayactirka wadada laamiga ah ee cadaado ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble oo wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa kormeeray dayactir ay bulshada reer cadaado ku sameynayeen wadada laamiga ahi ee magaalada dhex marta waxaana uu ra'iisul wasaaruhu xusay in xukuumaddu ay taageerayso mashruucaasi isxilqaanka ku bilowday ra'iisul wasaaraha ayaa xusay in xukuumaddu dhismaha wadadani laamiga ahi oo gaaraysa inta la qorsheeyey in la dhiso ilaa 3 kilomitir ay ku bixinayso lacag gaaraysa $200,000 si sare loogu qaado bilicda magaalada iyo hab nololeedka dhaqaale ee bulshada madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa bulshada cadaado ku bogaadiyey inay isxilqaameen ayna bilaabeen dhismaha wadada iyagoo maalkooda ku tashanaya taageerada xukuumadduna ay ku timid dadaalka ay bilaabeen tan iyo horaantii sanadkan waxaa socday mashruuc ay bulshada cadaado dib ugu dayactirayaan wadada laamiga ahi ee dhex marta magaalada taas oo halbowle u ah dhaqdhaqaaqa gaadiidka gobollada dhexe ee dalka